بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا وضع يا الملك دون يدعى لي ذلك جبتان ومركة إيرو تي في وبرنامج قارة أو المنطقة نكاها اللي دونه أرماها كو قدام من أغوصي سومالي لان إيو حالة دا دكدا مقالة دا سيلا أرماها سي أيان وقادة ديك دونه إن شاء الله برنامج كوحا إيو مرتيا أغوية هنو سوماليات وكو دغن مقالة لندن عرشق إنجريسكا وحام كسو دوين دركة مركة كوباد إنتا آنان كسو دوين waxay kale yihiin Cabdi Faarax Mahad oo ku magacaabay Cabdi Shube iyo Salaaban Faarax Abdullahi labadaba waxay ku degan yihiin magaalada Nasaar oo sheegay barnaamijkeena maanta ayaa noogu martiya wax badan ayaan halkan ku jeexjeexi doonaa marka koobaad waxaan darka ku soo dhaweynayaa mudane Cabdi Faarax Mahad Cabdi Shube mudane su'aashada koobaad waxay tahay aqoonsiga Soomaaliland madad iyo deegan gooni ah ayuu xilka saaran yahay taa ka hor marka koobaad bal inoo qex waa maxay Soomaaliland soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore waa salaamaya umada Soomaaliyeed codkaaga saro iyo raqad codkaaga wax yar saro dhammaan waa salaamaya umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto marka ugu horeysa mar labaadka TV gana ayo TV na waa salaamaya Faisal adigana waa si gaar ah ku sii salaamaya Salaaban waa salaamaya su'aasha haddii aanu imaato horta marka ugu horeysa intaan qoys la gaarin Soomaaliland maanta jirtaa maxay tahay Soomaaliland xaqay ka timid run ahaantii markii gumaysayaasha reer Yurub ay yimaadeen Afrika ama adduunyada oo dhanba ay tageen oo Ingiriisku ugu badnaa waxa weeye dhul bay tageen oo caalamka oo dhana muxuu ahaa dhulkaas inuu inaga ka mid ahayn waa la dagaalanay waa iska kicinay xuduud baa jirtay ay Talyaaniga iyo kala samaysteen iyo Ingiriisku marka magacaasu horta halkaas uu ka yimid waana ardu Soomaal waa dhulkii Soomaaliyeed laakiinse waxaa la raaciyay Somaliland British Protectorate marka British Protectorate waxay ahayd wax dhamaaday 1960s marka Soomaaliland kale oo muxuu ahaytay baa ka dambeysay oo SNM dhashay taasu waxa weeye de SNM dadkii ahaa unbaa ahaa ruuqooyina ma wada ahayn haddeerna Soomaaliland ma wada ahaa horta Soomaaliland marka waxa weeye de qoladii SNM muxuu ahaytay baa Soomaaliland la yimid burco golahoodii dhexe muxuu ahaytay SNM ayaa iyadoo aan cid kale gelin golahaasa muxuu ahaytay Soomaaliland dee waxaan la baxay ama yurub Soomaali inta kalaan ku go'nay waxay caddaynaysaa 1991-kii golihii dhexe ee SNM ayaa oo reerahoodaasu buyuura ka koobnaa aan qofna gelin oo qof keliya oo aan hayn beeshaas uusu ku jirin ma hubo in hal nin ku jiray marka muxuu ahaytay Soomaaliland waa taas kabacdina iyadii unbaa isu bedbedeshay xisbiyo iyo fikirkaasna sidaa loo sii wadaa oo dee marka Soomaaliland horta macnaheedu waa sidaa mid waqooyi u dhan yahayna maaha mid waqooyi u dhan yahayna maaha SNMT dhashay iyo dowlad la'aanta nimika jirtay Soomaaliya ka jirta ummadda Soomaaliyeed burburka uu hadda kasoo kabanayo Soomaaliland waa sidaa marka aqoonsigeeda yaanu gudbo de aqoonsiga muxuu ahaytay Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa in Soomaaliya kala googo'do muxuu ahaa haddii la yiraahdo hal jilib horta Soomaalida 4.5 ba hadda laga dhigay oo ilaa carta xal la moodi oo muxuu ahaytay lagu soo dhaqmayey 4.5 ka cid Soomaali oo ka maqani ma jirto walow aan one person one food la qaadin weli laakiinse kaasaa lagu dhaqmaa kaas muxuu ahaytay qolada SNM kasoo jeeday ama dee reer waqooyi qayb ka mid ahi waxa weeye waa diidan yihiin oo weliba siyaasiyiinta dadkana cod lama weydiin xamarna wuu ka buuxaano dee 4.5 ka mid yihiin marka haddii la yiraahdo Soomaalidiiba 4.5 laga dhigay hal qayb hoose oo ka mid a oo aynu ognahay
qayb ka mida 4.5-kii branch ka mida ama maaragtay bell ka mida haddii la yidhaahdo waxaa loo raadinayaa inay UN-ta ka tirsanaato oo UN-ta moogtaa calan qaadato oo aqoonsi dowladeed la siiyo dee kuwa kalena yaa u diidaya marka waxa weeye 4.5-kaba inay UN-tu dee calaba ka taagtaa bay noqonaysaa marka waxa weeye dadka waqooyina kuma midaysna dadka SNM ka soo jeeda iyo laftigeeda kuma midaysna 10,000 baa midnimada ku dhimatay burco iyo Hargeysa oo uu keenay dagaalkii ay u bixiyeen loo bixiyey dagaalka sukeeye ay u bixiyeen ama habar-habarta afsuuq haddii lagu sheego loo la yidhaahdo marka anigu intaasaa guud ahaan odhan lahaa waayahay waan maadsan tahay waxaan kusoo dhaweynayaa iminka salabaan faarax cabdullaahi oo khadka telefoonka kaga jira salabaan isla su-aashaasi ba marka hore adoo qeexaya somalilan waxay tahay iyo su-aasha daba socota oo ah aqoonsiga ma dad iyo deegaan gooni ah ayaa ka mas-uula kusoo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin afroone iyo mahadba aad baan u salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciddii ina dhegaysanaysa ama ciddii dhegaysataba warkani runtii ama tv-ga ceer oo dhan baan aad u salaamayaa iyo ciddii tv-ga ceer la xiriirsan wallaahi saaxiib waxa weeye horta somalilan waa inta hore mahad waan raacsanahay oo waxa weeyaan de somalilan berigii markuu yimiday ingiriisku markii ay dee iyo talyaanigu kala qaybsadeen dalkan ayaa qaybteena uu ingiriisku u bixiyay somalilan markaa somalilan protectorate sidaan u ahayn ayuu ingiriiska inaga kacay runtii xorriyad buu ina siiyey 1960-gii july 26 June markuu xorriyadina siiyey deedna waxaynu ula tagnay koonfurta oonu ku biirnay first july runtii halkaa marka la joogo dowlad maynaa noqon oo dowlad somalilan la yidhaha halkaa kama ishamaysmin sababtoo ah waxa weeyaan is afgarasho la-aan iyo waxbaa ka dhacday deedna waxa loo orday iyo dee runtii qaraamaadkii jiray iyo iyadoo la kala socday ayaa waxa la tegay koonfurta deedna koonfurtu markii aan tegnay dee waxaan ku biirnay unyankii first july marka somalilan waa mid halkaa ka timiday oo heshiisyadii lala galay ahayd maaragtay dee nimankii gumaysiga oo halkaas iyadu ka timiday arrintan dambe ee markaa soo noqoshada niyow dalku waa kii dagaal galay dhammaantii meel kastaba waxay noqotay meel ololisa meel kastaa waxay noqotay meel ololisa runtii markii lasoo noqday lagu soo noqday dhulkan ayaa odayaashii siyaasiyiinta marka ahaa ama waxgaradka ahaa ee waaweynaa ay garteen inaan dagaalkan boobkan iyo dhacan iyo dilkan iyo waxaan aan lagu wada noolaan karin deedna noqotay ay khasab tahay in waxaan wax ka duwani ay yimaadaan SNM baa soo gashay dhulka SNM baa qabsatay markaad eegto dee gobolada yacni dee burco iyo Hargeysa iyo dhulka deedna waxa weeye SNM waxay isku bedeshay dee wax burcada oo tuuga oo wax laynaya oo wax garaacaya oo wax goobaya markaad salkay dhigi weyday deedna odayaashu markay garteen inay arrintaa wax ka bedelan sameeyaan burcay tageen burca markay tageenna waxay yidhahdeen warheedhaha war dowlad gooniya oo inkeenii ingiriiska ahayd ee somalilan ahayd aan samaysanay taasi markaa waxaa ku jiray in gooni la isku taago oo gooni loo samaysto dowlad laakiin in soomaaliya laga go-o lafteedu kuma wada jirin waxaa ku jirtay bal in soomaaliyana la sugo halka ay cagadhigato ama biyo dhigto laakiin dee waxay noqotay inay soomaaliyana cagadhigan weyday oo meel ay istaagi weyday waxay noqotay halkana inay degi weyday oo intii cabdiraxmaan tuur haystay dee ay dowlad noqon kari weyday oo markaa rabshad iyo dagaal iyo qaylo iyo buuq laga bixi waayey dadku runtii nabad baa wax lagu qabsadaaye salkay dhigi waaye
idna odayaashii reer boorama waxay ballan qaadeen inay mar iskugu yeedhaan dhammaantood dadkii gobollada waqooyiga ee Soomaalilan ahaa oo dhan ay dib u heshiisiiyaan bal haddana dibbay iskugu yeedhaan. Runtii dowlad baa u gaseen markaa, dowladda Soomaalilan la yidhaha bay u gaseen. Dowladda Soomaalilan markii la dhisayay ee boorama lagu dhisayay cigaal bay u yeedheen, cigaal iyagaa odayaashaasaa u yeedhe oo yidhi war cigaal u kaalay, cigaal iyagaa u digiibay oo yidhi waa bal arrintan mala eeg. Runtii cigaal isagaa habeeyey oo dowlad u yeelay oo foomka sameeyey oo waxaan oo dhan maaragtay cid uga khibrad badnayd ama khibrad dhala lahayd imay taagnaynba markaas way yarayd hadday jirtayna. Markaa Soomaaliya tusaasay ku samaysantay waxay noqotay ictiraafkan. Ictiraafka waxa weeye horta reer keliya ma laha, reer keliya la cidi ictiraaf mayso. Welina ma cadda wax la yidhaa maaragtay ciddaasa ina ictiraaf siiyo, ciddaasa wax ictiraafisa wax cad maaha. Oo weli Soomaaliyaba maynaan kala goosan oo dee Soomaaliya meel lama kala, Soomaaliya iyo Soomaaliland weli may si toosa umay kala go-in oo maaragtay dee wax internationaly ma jiro. Marka cidlihii ma jirto. Waa gartay wayahay intaada ka bixin. Dabcan waxaynu aragnaa siyaasiyiin fara badan oo dabcan hal dhinac ah oo inta badan ama dibadda ama gudaha ama caalamka jooga oo meelo badan tegaya oo dhambaallo qoraya oo madax badan la kulmaya, halka dadkii kale ee deegaankaasi wada deganaa aysan ku jirin. Marka taasi meynan muuqan inay iyagu karkarinayaan in aqoonsi yimaado. Wallaahi weligood lagu aqoonsan maayo. Runta haddaad doonayso isaaq keligii la aqoonsan maayo, heer keliya aqoonsanaysaa ma jirto. Waye ama ha kariyaan ama ha qaboojiyaan, cid heer ishaaq laydhaa aqoonsanaysaa horta meesha ma taal. Laakiin haddii la arko wax wada socdo oo dee maaragtay mimkim in la dhageysan karo, wax laga odhan karo, weed laga celin karo politically, ubaaniga ila muuqataa. Wayahay wayahay, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan u yeerayaa iminka aan Cabdi Faarax Mahad Cabdi Shube si aan qodobkan oga sii gudubno. Gobollada Awdal iyo Sool iyo Sanaag, dabcan saad hore u sheegtay dadkii deegaanka ay ka mid yihiin oo degan yihiin, dadku waa kala aragti, waa kala siyaasad saa hore u sheegtay, balse waxaa jira siyaasiyiin gobollada kasoo jeeda oo nidaamka Soomaaliland ka tirsan oo yacni muuqda oo aan la dafiri karin. Siyaasiyiintaasi kuma jiraan dadka ictiraafka raadinayo. Marka xaggey markaa kasoo gelayaan hannaanka ictiraaf raadinta? Mar haddaynan tala kulahayn waxa la doonayo, mar haddaynan dadka caalamka tagaya ku jirin, xaggey dadkaasi ama siyaasiyiinta gobollada kasoo jeeda ay kasoo gelayaan arrintani? Soo dhawo mar kale. Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye mid baa loo baahan yahay in la fahmo. Inagoo aan qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo keligood farta ku fiiqaynin, qabiil keliya oo Soomaaliya, oo Soomaalidu waa qabaa'il intii dowladnimada ka horreysayba lagu abtirsan jiray, qabiil keliyahoo yidhaahda anagu waanu go-aynaa oo maaha kuwa Hargeysa iyo Baxo keliya qabaa'ilka dega, maaha qabiil kasta oo yidhaahda kuwa Kismaayo degaa iyo kuwa yidhaahda Baydhabo degaa, haddii yidhaahda waa go-aynaa oo qabiila, ama Puntland oo tidhaahdo waa go-aynaa. Waxa weeye adduun dhegaysanaya iyo arrin qabiilka u taala maaha. Waxa weeye midnimadu waa shay ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo aynu UNT ugu jirro oo international organizations ugu jirro oo AU ugu jirro, Arab League ugu jirro, Islamic League ugu jirro. Marka waxa weeye horta qofkii ciddii ku tashata waan wala aqoonsanayaa anagoo reer Hebela, xataa anigu waxaan qabaa. Haddii Puntland iyo reer waqooyigu ay isu tagaan oo yidhaahdaan annaga waxaanu noqonaynaa aqoonsi baanu wada doonanaynaa iyagoo midaysan, cid aqoonsanaysa ma jirto. Soomaaliya waa hal dowlad, waa hal dad, waa hal isku mid. Cid kasii hooseysa oo kasii qabiilisana oo jilib hoosaana iyaga hadalkooda badaa. Laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye war sidee loo noolaadaa oo dowladnimada loo wada raadsadaa?
hadaasi uu imaado maxay u raadin waayeen dadka horta meesha jooga waa kala duwan yihiin haddiiba qoladan reer khaatumo oo qoladayada reer khaatumo kuwa halkaa kaga jira la eego mar keliya fuud kama dhicin dhulka oo markii la sameynayey ay yidhaahdeen waxa weeye afti baanu qaadnay ilaah u naxariistay maxamed ibraahim xigaal baa joogay aftida qaaday ta ay yidhaahdaan waxaa la fuuteeyey boqolkiiba 99 ama inku dhow niman wasiir ah oo uu soo diray oo sanaaduq u soo dhiibay laakiin markaa gobolka sool berinkiisa waxaaba haysato magaalada lascaud waxaa joogta puntland oo puntland baaba joogta niman wasiir ah oo sanaaduuq loo soo dhiibay waxay soo mareen xaggaa hawtii kasoo wareegeen woodwood baaba lagu qaaday maxamed ibraahim xigaal wuu la soo hadlay odayaashii b b c dana waa ku duuban tahay dokumentskeediina waa la hayaa wuxuu yidhi dadkaas way diideen in afti laga qaado waan ka daayay magarata afti bow cidi weydiisay ma jirto atin waxaan filayaa bowrimana waa sidaasoo kale oo cid lagu weydiiyey oo lagu tashaday ma jiro shirkaa muxuu ahaytay bowrimi runtii dee wow in cigaal ilaahay u naxariistay wuu sameeyey nidaam oo nidaam uu ka tegey laakiin mabda'a goosashada cid isku raacday iyo cid la weydiiyey ma jiro marka sidaa daraaddeed dee markaa su-aashaada jawaabteeda kusoo dhawaado aan laba dooran oo doorasho oon dhicin oo magacyana loo bixiyey oo haddeer waad og tahay qaybta reer sanaag xildhibaanaba kama soo bixin soolla waa markii ugu horreysay oo hadda cabdirasaaqan guddoomiyaha baarlamaanka somalilana iyo afar kale ay ka soo baxeen oo iyaguna meelo yarin oo koobana marka waxa weeye maxaa meel loo darsadaa waa la ogyahay dadkuna mabdi'iyan maba qabo qof dan leh oo isagu reer journalist qof daneeda oo dee meesha ka shaqaysanaya oo siyaasi meesha tegay oo la yidhi oo moogta mooyaane ma jiro mabdi'iyan baa dadkuna u aaminsanayn mabdi'iyan bayna kaararka u qaadan wayna qabin ciidan baa jooga meesha la yidhaahdo muxuu haystay gobolka sool oo demoqraasi xoog ku haysta oo runtii markii horena ay keentay nimankii tigreeg ahaaye tegey iyo omila sanaawi iyo maamulkii puntland ee jiray baa isu dhiibay markaa intaasan kaga baxay waya waad mahadsan tahay salamaan farax cabdullaahi islaa su-aashaasi qaybta ah siyaasiyiinta kasoo jeeda saddexdaa gobol kana tirsan maamulka somalilan wax tala iyo arrin kuma leh ictiraaf raadinta maxay tahay sababta horta niyow waxa weeye horta markaad baashan u fiirsato somalilan dee horta dhulka in badan bay gaadhay in ayna gaadhinna way jirtaayo waa runtii xaggaa bariga ah qaybo badan bayna gaadhin laakiin inta badan dhulka somalilanta way joogtaa hase joogtee waxaad moodaa inay tunka hal reer ku sitaan baashi tunka inay hal reer oo keliyi ku sitaan sababto ah waxa weeye berigii hore qolada naagada bursi waaba qeynqeyni jirno anaku qolada reer boorabo waaba ku qeynqeyni jirno waa ku buuqbuuku jirno waa ku ma garanaysaa iminka afkiibaaba juuqda gabay oo waxa weeye intan umaad u dambaysay dee musebixi yimid oo kale dee arkiba meeshid maaragtay nin muuqdo oo siyaasiyahoo ama cid hor socda ama wafdi la socda ama meel maaragtay cararaya ama wax wada laakiin berigii hore way jiri jirtay laakiin hadda ma jirto marka waxa weeyaan somalilanta runtii markaad eegto gobollada inta badan somalilanta way ka jirtaa laakiin dee adduunyadu ma ictiraafsana oo lama ictiraafin lamana ictiraafiyo siday hadda u socoto markaad u eegto bakoos waxa weeyaan hal reer unbaa tunka ku qaatay halkaa dee reer keligood bay hadlayaan salabano adigoo raalli ah geesi lama gaagixiyo
sidee isu qabanaysaa Somaliland meesha weesha way joogtaa hal reer baa tunka ku sita bal isqabatiya arrintaa alaa isqabatiinaya eg waxaa laga hadlaa eg waa runtii ninka mahade dee ma jirto cid decision maker ah oo aan shaaq ahayn ma jirto madaxweynaha ay u afduuban tahay waxa weeyaan waxaad arkaysay eg oo aanad indhahaaga ku saabaynin ugaaskii deegaanka gadabuursiga waa la cesho rasaas baa laga horgeeyey waad aragtay dadku berigii hore waxay ka hadli jireen saami iyo wax miyaad aragtay iminka wax saami ka hadlaya waa la jirsiiyey soo garan maysid marka waxa weeyaan that's why aan ku leahay dadku decision ma gaari karaan waxaan ka ahayn intaa koobane madaxtooyada joogta oo ah reerkaade dad kaloo decision gaari kartaa ma jirto maxaa u diidda inay decision gaaraan inay go-aankooga iyo masiirkooga iyagoo ka tashadaan maxaa ka hortaashadaan waxa ka hortaagan waxa ka hortaagan waxa weeye waxa weeye nimankan waxa weeyaan way join gareeyeen oo Somaliland tiibay dadkii ku biireen markay ku biireen laakiin waxay noqotay inaan looga ogolaynba oo muddo iyaga in dib loo riixayo dadka kalena ay u muuqdaan inay waxa iyagu leeyihiin ku maaragtay ku cakabayaan oy ku shaqaysanayaan marka baashi waxay noqotay wax reer uni wataan wayahay salaman waa kugu soo noqon doonaa inkastoo halkaas doodi ka taagan tahay weli waayo waxa weeyaan nidaam aad ka tirsan tahay oo haddana aanan tallaabo iyo tala lagaaga ogoleen dee inaad kasii tirsanaato waa inay timaado inaad adigu taladaada markaa aad dib ula soo noqoto waan kasii gudbaya waxaan u gudbayaa isla qodob baan u gudbayaa kale inta aanan cabdishuba u yeelin isla Suleyman waxaa jirta arrin ka taagan marsada ama dekadda Saylac baryahan maalgashi magaalada Saylac ayaa la sheegay saddexda usbuuc oo u dambeeyey khayraanaan badan baa socotay aad baa looga yani culcelaadinayay waxyaabo badan baa laga qoray caalamka wax badan buu ka qoray maalgashiga dekadda Saylac maxay kaga duwan tahay tan berbera soo dhawo Suleyman waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan sidaa kuu sheegay baasha decision makerkii baa reera dadkii go-aanka qaadinayiibaa hal reera marka halkaa reer ma rabaan waxay rabaan inay berbero xoojiyaan ma rabaan in dikada kale oo yaryar deyga laga sameeyo ma rabaan ama ay meel gashaan ama ay dadka ka caawiyaan ama ay dadku maaragtay ku dhiiriyaan ma rabaan sababta aan u lahay saa waxa weeyaan imaaraadku business lacag bay gasheen dhulkan waxayna kula heshiiyeen inaan dikad kale meel kale laga samayn karin sidaa awgeed baan loo samaynayn dikadahan kale oo loo ogolayn inay cid kale intay timaado ay maal gashato arutaasaan qabaa wayahay cabdishuban u yeelaya cabdishuban guud ahaan markaad eegto horumarka gobolka iyo abuuritaanka dekadaha waxay mar walba horseedaa dalka iyo deegaanka inay horumar u keento adiga sideed u aragtaa ka fikir ahaan dekadaasi Saylac in la maalgeliyo oo la dhiso oo ay iskaabaan dekadaha sida ta Jabuuti, tan Berbera, tan Boosaaso ilaa waxa weeyaan baahiyuhu way jiraan qoor walba adigu sideed u aragtaa arrintaa horta runtii hadal yar oo iga raacay Suleyman baan isagana halkaa rabaa inaan ku yaro noqdo waanu imanayaa tan Suleyman muxuu ahaytay waxna waa cabasho oo waxa weeye waxba lama wada lahaa iyo qoladana badsatay iyo hebel baa sidana iyo waxna waxa weeye waa mabda' aan la wada aaminsanayn iyo waxaan la wada lahayn oo horena loo yeelan waad ogtahay dadku waxa weeye qaarna waa mujaahid qaarna muxuu ahaytay waa faqash bay ahaayeen magaraaynu sheegno anigu samaroon waa ognahay oo nin baa raacay cabdiraxmaan cali isagana naana isbaaba loo bixiyey marka waxa weeye horta mabdi'iyan baaba lagu kala duwanayn dhiba qodobada ay ku doodaan aqoonsiga aad sheegaysid marka la raadinayo waxay ku doodaan waana la xasuuqay waana la laayay
adiga iyo anigay u haystaan dadkii laayay ee xasuuqay uma haysaa hadda rajiibkii cid walba ka tirsanayo ma garatay muxuu ahaan jiray isaguna waa mujaahid saleebaanu qof mujaahidihiina ma jiro nin baa mujaahid noqon lahaayo haddii mujaahidnima jirtay oo kaasuna waa kii cabdiraxmaan oo cali naanaysto ay ugu bixiyeen horta taas waxaan leenahay waa arrintii waa reer waxaa ku tusaysa xisbiyada ka soo qaad xisbi kasta waa untulibadooda ma garatay ay u kala qayb qaysamaan muxuu ahaa waad ogtahay oo 13 isin baa dhulbahaanta leeyahay iyo warsingley leeyihiin warsingelina waaba yaryihiin hal qof oo ka joogaa ma jiro somaliland waa marka reerkaa laga hadlay hal xil dhibaan oo warsingelihii ma joogo kuma jiro walaha baarlamaan marka wixii dee dadkiibaa diiday ma garatay marka horta taa halkaasa kaga tegayaa oo intaa saleebaan baan rabay inaan xaggaa u yara iftiimiyo tan sayla horta waa arrin iminka inagu cusub oo qayladeeda aynu ka maqalayno weliba etoobiyadii ay daasu ay walaalahayo odhan jireen ee kuwii ugu badnaabaaba miidiyaha ka qaylinayo oo leh seelac baa etoobiya soo weeraraysaa oo qaadanaysaa oo ciidan badeed bay keenaysaa oo etoobiyadu miyaana ahayn tii shalayto oo aada lahayd oo wiilka siyaasiyiintooda lahayd qofka xamar ku dhasha qofka ardisabo ku dhasha walaalka marka anigu waxaanu kolley u arkaa arrintan waa arrin cusub oo hadda cid official ah oo dowladaho si fiican dee uga hadashay oo maaratay arrintaa weli arrin aan cayriina weeye oo weli qayriin oo aan soo bixin laakiinse dekadaha waa la maal gashan karaa waxa weeye sidii uun kolley tii berbera waa laga aamusnaa halkan hadalqaadkeeda kuwii berbera shacabka u tumayey halkan waxaad moodaa inay muxuu ahatay qodxa u yeelayaan marka anigu waxaan qabaa inuu dee sidaa uu saleban u yidhi meesha dhaqaalahana waa lagu dagaalamaya horumarku waa ka ugu badan somalilandtan dadka aanay ka dhaxayn intan waaba intan iminka jirta ayaan horumarkii iyo horumarkii iyo muxuu ahaytay iyo humanitarian-kii iyo developmentkii midna aan meel la gaadin gobolada bariga waxbaba ma tagaan ma garan marka horumarna lagama ogol waad ogtahay burco waa magaaladii uu business centerka ahayd laamiga dadka maraa qof kuma leexdo intii burco uun degane xaasiska iyo ku leh unbaa taga ma garata wax horumaro airportkeedii waa xidhan yahay waddada berberaa markaa lasoo hargeysaa lasoo aadayaayo muraad laga leeyahayo dhinac baa laga dhaafaa qof kuma leexdo markaa tobigaas wuu ballaaran yahay markaa horumarka unbaa hargeysa lagu soo ururiyey sidaa ka muuqata aan meesha balaa dhinacaa galbeedka waxa weeye waa ka jirjiraan oo anigu hay-addan somaliland development hadda waa hay-addaas iyo divid oo hadda la mideeyey iyadiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee ingiriiska laba secretary bay kale ahaan jireen iminka waa laysku daray hal wasaarad baa laga dhigay divid waxay maalgelinta siin jirtay somaliland development fund oo waa hay-adda ugu weynba ingiriiska ee horumarka adduunka meesha waa hay-adaha ugu waaweyn weeye wasaaraddii ugu ballaaran bay ahayd markaa muxuu ahaytay horumarkii oo dhan xoogaha galbeedkaa tagaa waa jiraan runtii oo waan ogahay oo aan badnayn laakiin wixii oo dhan halkaasay galeen airport borami airport mal ma garas ummadda soomaaliyeed meesha ay degan tahay oo dhan ee ay ilaa baydhabaka ka yimaada ilaa iyo kajabuut ka yimaada ilaa koone ka koone iyo qurbajoogtii oo dhani meesha ay degtay ee soomaaliya o dhan joogta ama jaamacadda ha ahaato ama degaanka ha ahaato meel dee ma garanaysaa dad aan la cunsuriyeynaynin oo maogtahay ma garanaysaa cunfina qabin ay doorteen weeye marka waxa weeye meesha horumarkana waa lagaagala dagaalamaya marka waxa weeye airport ma leh dadku waxay ku khasban yihiin inay hargeysa marka hore tagaan oo dee developmentkii horumarkuna wuxuu ku yimaadaa in dadku yimaado oo bablaysku ku yimaado marka arrintaas waa sidaas jawaabteeda anigu waxaan u arkaa
inuu dee kolley aan ogahayna in horumarka aan loo sidnay. Wayahay, waxaan kusoo noqonaynaa qodobkeenii ahaa aqoonsiga iyo ictiraafka anagoo gabagabada barnaamijka ku shaqeyna. Salaman baan u yeeri doonaa. Mudane Salaman, dhowaan waa tii asbuucan arrintiisii baarlamaanka Ingiriiska kay ka doodaya arrinta. Haweeneeda u ahaasay wasaaradda arrimaha dibadda waa tii soo gunaanadee tiri arrintan waxay u taallaa Soomaaliland iyo Soomaaliya. Innagana waxaan ixtiraaminaa madax banaanida Soomaaliyeed. Marka halka arrintu marayso gudaha wixii ka jira inaad ka sheekayso maxsuulka soo baxaya muxuu yahay? Marka soo dhawo Salaman. Miyo horta halkan markay noqoto qolada baarlamaanka Ingiriiska waxaa ka shaqeeyey dad reer Soomaaliland oo runtii ayaa ka shaqeeyey inay maaragtay cid walba ciddii contingency-gooda maaragtay ciddii dee maaragtay xaafadooda MP-ga u ah ay soo bushgareeyeen oo maaragtay ninka Sweden ka soo baxay baarlamaanka hor keenay uu kow ka yahay ninkii Cardiff ka yimid uu ka mid ka yahay gabadha Bangladeshka ee markaa iyaduna kalarka ahayda iyaduna halkaas ka hadashay Bangladesh soo qaaday marka in arrintani waxa weeyaan kolley ninka markaa lala hadlayay dee meesha markaa dowladda ku jiray wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee arrintan loo soo bandhigay markaad eegto waa wal istab ay dadku sameeyeen oo ay u qaadeen xagga maaragtay inay ictiraaf raadinta ay u qaadeen weyi laakiin dee weli wax ka wtooga ama yani siyaro fudud oo desta un la isku ictiraafayaa ma jirto because waxay waxaan u baahan tahay dee in horta gudaha lagu noqdo oo gudaha wax badan laga soo qabto ama gudaha maaragtay u noqdo dadka damcoogu u noqdo inay raali ka wada yihiin in ictiraafkaas sida ugu dhaqsaa badan leh wax looga soo helo marka anigu waxay iila muuqataa un inay maaragtay dad halkan degan oo maaragtay ay yihiin dadka ka shaqeeyey hawshaasna ay sidaa maaragtay wayahay gunaanadkii mudane cabdishube maxsuulka gunaanadka barnaamijka halkaa wixii ka soo baxay arrimaha gudaha waad ka sheekeyseen dibadda waxa yaalla isku geyn haddii marka dadkii gudaha jooga ay sidaa kale yihiin oo kale aragti duwan yihiin intee in le-eg ayay shacabka gobollada waqooyi ku nool ay kusii hoos jiri karayaan arrintan la bislaynayo? Horta runtii mashaakilka ugu mashaakilka ugu weyn ee hadda taagan wuxuu ahaa xamaruu digi weyday oo dowladnimo ay weli ka inkastoo wax wanaagsan jiraan haddana waxa weeye markaa xamar oo dee argagixisadii iyo howlo badan iyo iyadoo meel xun gaadhay iyo burbur baran iyo hadda kasoo kabanaysa waxa weeye dowlad la-aani ka jirto oo hawshaa lagu mashquulsan yahay adduunyaduna halkaasuu focuska saaray weli looma soo guntadegin in arrintatan muxuu ahaytay si rasmiya looguma soo jeedin. Waa jiraan is-aragyo dhowr ah oo dowladda iyo dhex maray oo kasoo bilaabmay ilaa Shariifkii, inkastoo aanay hal tallaabo ay hore u qaadi jirin. Waxa kaliya uu dhacday oo dowladdan hadda jirta ay samaysay in wixii mucaawimo ah wasaaradda qorsheyntu ay dalka oo dhan dhaqaalihiisa ay iyadu ka geysatay 17 gobol hal meel la wada mariyo oo de hal meel laga maartay oo dual track-ii laga joojiyo. Marka aqoonsigan ama haddii aanu imaado muxuu ahaytay hadda intan ninkan Gavin ee laga soo doorto magaalo yar baa laga soo doortaa oo muxuu ahaytay Staffordshire la yidhaahdo oo Leicester u dhow oo 1,300,000 qof ku nooshahay. Dee horena wuu ogeyn in xildhibaano badan oo waxaan malaynayaa xataa xaafadana deganaan jiray 6 xildhibaan oo ka tirsan nin MP ka ahaan jiray oo biyaar khafuliyo Hindiya
oo ilaa 90kiiba ahaa MPO dhintay lixu ku jiru xilligaa maxaa raacigaa joogay way tageen report bay ka soo qoreen kabacdi hadda 2018kii miyaa ma xusuusto iyadana 16-17 xildhibaan ayaa dabcay inay keenaan muxuu ahayd arrintan baarlamaanka ingiriiska keenaan degmooyin councilor muxuu ahaytay city councilskii muxuu ahaytay cardif iyo lester iyo meelahaas dhalan alan makel yiraahdo oo cardif looga doorto dee in badan buu ahaynay laakiin waxaas oo dhan waa wax food lagu doonayo haddiiba aan gavinkan iminka isagoo secretary defenceka ah buu tegay hargeysa waa xogayaha koowaad ee tegey ee dowladda ingiriiska miisaanka ugu weynaa ee tegeyba buu ahaa marka arrimaha uu faraha la galayna haddeerna waxa weeye ee dowladdii federaalka ahayna waa ka hadashay annaga laftigayguna waa ka hadlaynaa sovereignty-ga dalka iyo kala qaybintiisa shaqa isaga loo dirsaday maaha waxa weeyaan waana tuu ku waayey ba sekretarinimadiisa meelaha xidhiidhka uu ka sameeyeyna anigu waan ogahay laakiinse haddan aana rabin ba inaan halka ka magacaabo oo dee xidhiidh weliba shaksiyaad uu la leeyahay weeye marka dowladda ingiriiskuna maaha horta iyadu aqoonsiga ma bixiso aqoonsiga u n taa bixisa waa laba qabiil oo midlandka degan oo englisha oo englisha british englisha oo williams iyo wilsams la yidhaahdo ma kala goyn kartaadaa la yidhi gavin williamson waa maya kad muxuu ahaytay scotland iyo wales baan la kala jari karin marka waxa weeye waa la habeena waxbaanu kala goynayna iyo aqoonsi baa la helaya sidaa dadka uun looga iibinayo muxuu ahaytay somalilan aqoonsigeedi baa soo socdo oo dabka soo saaran oo waa kanu meeqaam sare iyo kilibisaw baan tegayaa iyo meelahaas iyo kenyan safaarad ka furanaya safaaraddayda hebla waxaaba aniga igu qosolka badnay markii mid igu yiri nin weynoo siyaasi ugu yiri safiirka wakiilka noo fadhiya u nta somalilan u fadhiya iyo safiirka china noo fadhiya waa riwaayad wax bini aadam loogu sheekayn karayo maaha waxa weeye dadkuna inuu dariim ku noolaadaa oo riyo ku noolaadaa waxaa ka fiican in ay yimaadaan oo soomaali horseed u noqdaan horena way ugu ahaan jireen inay yimaadaan soomaali wax qaybsadaan 100 bilyan baa la gelin lahaa dhulka haddii ay fakar la yimaadaan oo ay xisaabtamaan oo ummadda dhistideeda iyo soomaali horumarinteeda ay yimaadaan oo layska saaro labadan qodob ee ah waana la laayay iyo beri baa ingiriisku la gumaysan jiray riisi kale ma jiro sabab kale ma jirto af ma jiro qabiil ma jiro waqooyi uma dhammo ogow canada waxaa la yidhi canada waxa weeye in canada waa laba dal oo laysku daray oo laba af ku kala hadla marka canada noqon mayso canada including quebec valley haddaanay quebec ku jirin canada dee maahaanse wayna wax kalala baxdaa haddana somalilan haddii aanay dadkeedu u dhammayn soomaaliyana u dhammayn is not the somalilan aad baad umaadsan tahay salabaan mirirka ugu dambeeya waa maxay baaqa ugu dambeeya dirayso baaqa ugu dambeeya diraya horta waxa weeyaan dadkan aaminsan in maaragtay saylac ay cidi bixin karto horta saylac cidima bixin karta ilaahay dadka dad buu dhigay waxaanan dhowaan u ballansannahay haddii alla yidhaahdo maaragtay inaan dikadaa dhisno sida ay dadka kaleba dikadaha u dhisteen sida xagga bariga iyo meel walba waxaana ku jirnaa hawsheedii marka haddii alla yidhaah waxa weeyaan waan xaadxaadaynaa kaloo hadhow cid uma nacaawin doonta haddii alla yidhaahde intaasaa baaqaygii u dambeeya waayahay intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta marti waxay noo ahaa oo nala qaadaa dhigayay mudane cabdi faarax mahad oo ku magac dheer cabdi shube iyo mudane suleymaan faarax cabdulaahi khiyaarta waad mahadsantihiin dhammaan dadka daawadayaasha qadarinta leh
ee online-ka ku jira na iyaguna waxaan leenahay waad maasantiin intaa mar kale barnaamij mid lamida kan oo kale ku kulmayno fiha maalina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantahay salaamu calaykum waad mahadsantahay adigu sidoo kale